taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo warbaahinta la hadlay waliba uu sheegay in magaalada Boosaaso la ka mamnuucay koobka laga dhex qaado magaalada Silangadka ee nabadda magaalada Boosaaso. Ciidamada ka baxsan Hang Imaanka oo shaqada ka leh sugowka xarunta gobolka Bari waliba amarka BNT oo roogan xarooyinsho saraakiila diida amarka waliba uusan ka hanjabay in tallaabo adag uu ka qaado doonan siduu hadalkan dhigay. General Diriye oo uusan hanjabay saraakiil amarka qaado ay tu hubka ka dhex qaadaan magaalada Boosaaso iyo waliba uu sheegay in ciidamada ammaan la maxkamadeey doono waan la ciqaabi doona jabiyowka amarka muhiimka ah oo nabadeynta magaalada Boosaaso. Dogaalkii oo saraakiil dadka ehelada la ah waliba uu sheegay intii aan ka daba galna waan la ciqaabi doono id kasto dembe ka gal yari nabadsugidda beledka Boosaaso. Dogaalkii iyo saraakiil iyo ehelada dadka ee waliba la sheegay intii aan ka daba galna ilaa iyo la ka baaro maxkamadda sharciga walina taasna lag sheegay intii oo garmareen sharciga la hasaari oo uu taliyaha uu sheegay in magaalada Boosaaso la ka dhex qaado kun hub bulshadu inay waxa la qabto ay ogaato xaq bay u leedahay. Waxa la qabtay waa wax bulshada dhexdeeda laga qabtay, asal ahaanna waa wax sharci darro, waan sharciga waafaqsanayn. Hadday sharci tahay, waxaa laga soo marin lahaa meelaha bulshadu wadaagto oo ay ugu talagashay inay wax soo marsato, ama dekel ha noqoto ama kantarool ha noqoto. Laakiin waxaa garan kadhaan waxaan gaari isku rogaa dushiisa saarayd, ciidna oogadaa laga mariyey oo ciid baa dusha ka saaran. Ujeedka waxaa laga qarinayaa waa sharciga, waxaa halka loogu qariyey oo meesha loo geliyey waxaa laga qarinayaa sharciga. Waxa sharciga laga qarinayo waxaan leenahay marka waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Mar haddii sharciga laga qariyey waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada. Marka bulshadu waxaa lagu dhibaataynayaa iyadu inay garato oo ogaato cidda waxa lagu dhibaataynayo diidan iyo cidda ogol oo rabta in wax ku dhibaataysa inay bulshadu kala garto iyadaa laga rabaa, fasirka bulshada laga rabaa. Ani taasaan oran lahaa, laakiin waa uu jiraa hubkaasu, waana la qabtay sidaa baraha bulshada ka aragteen uu jira. Hadday bulshadu dalbato aad dalbataan inaad aragtaanna, annagu ninka gunta waxaan inuu wax qarsanaya la moodaana waxba qarin mayno. Runtii anaga waa soo qoray, beeska waa ku soo qoray, baaritaan dheer baa nooga socda. Arrinta kolle halkaa la geliyey waa garan ka dhaan, in ujeedkeeda waa garan ka dhaan, laakiin annagu ma rabno inaanu ka hor dhacno oo ku degdegno. Cid loo xilsaaray baa jirta, ciddaas waxay ka soo saartaa. Ma laysma oran karo, laakiin waxa weeye dadka aan sheegnay ee diidan nabadda baa doonaya inay qonof ka dhigtaan. Xalay xilliga la sheegayey la leeyahay halkan wax isku urursadaan, dad baa diidan, dad baa bahalkii annagu bulshadan ku dhex jirnay ka mid baan nahay. Haddii waxaan rabnaa inaan u sheegno cidda hoosteeda booliiska wax ka soo saarayo, haddii xaafadaha dhexdooda wax ka jiran wuu ogaanaya. Marka arrintaas waxaan leeyahay wax ka jira ma jiraan, dadkana yaan la sasin. Wixii sharci darra iyo wixii sharciyana bulshadu iyadaa kala taqaana. Bulshaduna haddii sharci darra ma taageeraysa, sharcigay taageeraysaa. Mar walba iyadu sharcigay garab taagan tahay, laysma oran karo, marka loomana fasiri karo. Waxaana waa wax bulshada guud ahaan caamiye aan waxaan qabaa de faa'iido weyn baa ugu jirta bulshada. Waxa sharciga lagula dagaalamay in laga qabto, aniga waxaan leeyahay waxaa ugu jira faa'iida ugu jirta. Magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari iyo waliba Saado ee la dhaafay dhagdhaqaaqyo idinka sameeyey idinma ka shala marqaado madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Asad Maxamuud Diyaano haanaas oo 21-koodii ilaa 28-dii birilaha dhaafay December kuwada dagaalamay caafada ka mid ah beledka Boosaaso. Maxamed Musdaf Mursal, Warteelka Arlaadi, Beledka Muqdisho.